sabar ayaan codsanaynaa. Mudane gudoomiye, mudane gudoomiye, saaka waxaa inoo keenay miisaaniyaddii. Soo jeedinta guddiga markay soo jeediyeen laba mid bay ahayd. Gudoomiye inaad furto dood iyo inaad soo jeediso inaynu furno dood iyo in soo jeedintooda la qaato. Doodii waa furtay xuquuq aan lahayn gudoomiye, waad lumisay. Waxaan soo jeedinayaa taasoo dameynay dib u dhicin. Anoo iminka qaacsan, golahu wuxuu u go'aamiyey, haddana waajibaad aanu lahayn baad gudoomiye waajibaad cid kale leedahay loo lumiyey. Doorashooyinku waa waajibaad saaran xukuumadda iyo ku talagalkoodu, waxay ku lahaydna way soo saartay. Laakiin annaga waxaana saaran deegaamada qara dalka oo dhan, deegaamadiina naga soo doortay duruufaha bulshada hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afar gees ama xidig 2 afar gees. Tayo waa Telesom.